filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa adduun aynan garanayn laakiin ah kii aynu ku noolayn waa mustaqbalka laakiin ma aha mid ifaya qoraxda oo ahayd isha nolosha ayaa noqotay cadawga ugu weyn ee dhulka 10 sano iyo bar ka hor dhacdadii solar flare ama qaraxii qoraxda ayaa burburiyay lakabkii sare ee qoraxda ka ilaalin jiray dhulka natiijadu waxay noqotay masiibo heerkulkuna wuxuu kor u kacay 150 digrii UV-guna wuxuu noqday mid dubaya maqaarka bini'aadanka daqiiqada gudahood iyo dunida oo isku bedeshay saxaro cidla ah bartamaha burburkaas waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Finch waa nin daal badanna ka muuqdo balse indhihiisa waxaa ku jirta rajo yar oo salka ku haysa badbaado Finch wuxuu xidhan yahay suud weyn oo qarinaya jirkiisa oo dhan kaasoo leh qalabka qaboojinta iyo dareemayaal u sheegaya heerkulka shucaaca keligiis ma aha waxaa weeliyay robot yar oo eegay bira kaasoo lagu magacaabo Dewi Finch iyo Dewi waxay dhex mushaaxayaan dhismayaal waaweyn oo dumay waa dukaamo hore haddana qabuur ay daadsan yihiin alaabo iyo lafihii dadkii hore Finch wuxuu si taxadir loo baarayaa khaanadaha isagoo raadinaya wax kasta oo la cuni karo wuxuu helayaa dhowr qasacadod oo cunto ah waa hanti qaali markii uu shaqada dhameeyay wuxuu dhismaha dushiisa ku qoray calaamad si uusan mar dambe ugu soo laaban oo uusan waqti iskaga lumin banaanka ayuu u soo baxay dabeelku luloo ciid wadata ayaa dhacaysa Finch wuxuu fuulayaa gaari weyn oo xamuula Dewina uu raacayaa intii ay jidka ku sii jireen Finch uu heesayaa heesir uu maskaxdiisa ku dajiyo isagoo iska indhatiraya midadka qalalay ee wadooyinka yaala si lama filaana sudkiisa ayaa qaylinaya digniin duufaan ayaa soo socota cirka ayaa madoobaaday Finch wuxuu ogaaday in duufaanada halkan ka dhaca aysan ahayn kuwii caadiga ahaa waa kuwo wata kuleel iyo shucaac dilaa wuxuu si xawliya u kaxaynaya gaadhiga isagoo ka dhuumanaya daruuraha boodhka ee daboolay magaalada daqiiqada kadib wuxuu gaarayaa hoygiisa shaybaadh weyn oo dhulka hoostiisa kaas oo ay lahayd shirkadii uu u shaqayn jiray albaabka birta ayuu xidhaya waa nabad hadda guduhu Finch hadda wuxuu iska bixinayaa suudka culus markuu qubaysanayo wuxuu bilaabayaa inuu qufaco weliba qufac daran dhiig ayaa ka soo baxaya afkiisa muraayadda ayuu isku eegayaa wuxuuna arkayaa in jirkiisu gubmayo inkastuu suud xidhnaa inkastoo xaqiiqdu qadhaadhahay Finch wuu dhimanayaa shucaaca ayaa dilaya waqtiguna uu ka dhamaanaya laakiin Finch kama walwalsanayn naftiisa walwalka ugu weyn waa saaxiibkiisa runta ee sugaya ee eygiisa guriyeer markuu qolka soo galo eygiisa guriyeer uu soo ordaya Finch wuxuu siinayaa cuntadii uu soo helay isaguna wuxuu cunayaa wax yar oo buskuda jacaylka uu qabo eygan ayaa waxa kaliya ee nolosha ku sii haya wuxuu isweydiiyaa marka aan dhintay daryeeli doono guriyeer su'aashaas ayaa ah sababta uu Finch u sameeyo mashruuciisa ugu weyn geeska shaybaadhka waxaa yaala mashiin qabyo ah waa robot bini'aadam u eg Finch wuxuu habeenadu ku bixiyay dhisida robotkan wuxuu rabaa mashiin aan kaliya socon laakiin fikiraya dareemaya isla markaana la hal u jeedo ilaalinta guriyeer Finch wuxuu isticmaalayaa Dewi si uu u sawiro buugta maktabadda oo dhan robotka cusub uu baranayaa cilmiga dhulka cimilada luqadaha iyo xitaa sida loo daryeelo eeyaha laakiin Finch wuxuu u baahnaa qayb muhiim ah wuxuu si murigo leh indhaha uga bixinayaa Dewi wuxuuna ku rakabayaa robotka cusub isagoo u ballan qaadaya Dewi inuu hadhow u hagaajin doono markii uu ka shaqaysiiyay robotkii uu dhaqaaqay wuuna istaagay inkastoo yara liclicayay Finch wuxuu baray sida loo socdo robotku wuxuu bilaabay inuu hadlo wuxuuna la baxayaa magaca Jeff codkiisu waa mid farsamaysan laakiin leh xiise caruurnimo Finch wuxuu Jeff u sharaxayaa saddexda sharci ee naftiisa bini'aadamka dhibaha u geysan waa inaad ilaalisaa guriyeer xaalad kasta ha dhacdee waa inaad adeecdaa Finch hadduu amarkaasi khilaafeen sharciga labaad ee ilaalinta eyga farxaddaasi ma raagin kombiyuutarka shaybaadhka ayaa soo saaray digniin cas duufaantii hore way sii xoogaysatay hadda ma aha duufaan caadi ah waa duufaan weyn oo socon doonta 40 maalmood waxayna burburi doontaa wax kasta oo jidka ku jira oo uu ku jiro hoygoodu Finch wuxuu eegayaa khariirada meesha kaliya ee badbaado laga heli karaa waa galbeedka dhanka buuraha iyo magaalada San Francisco waa safar dheer oo halisa laakiin ma haystaan doorasho kale waxay alaabta ku gurayaan gaari weyn oo nooca guriga socda ah guriyeer Dewi Finch iyo Jeff oo wali baranaya socodka waxay ka baxeen hoygii ay 15 sano ku noolaayeen iyagoo galaya saxaraha geerida Jeff wuxuu eegayaa adduunyada markii ugu horeysay wuxuu arkay burburka laakiin sidoo kale wuxuu arkay quruxda cirka Finch ayaa u sheegay in adduunku qurux badnaan jiray Jeff hadda waa inaan taxadarnaa safarka dhexdiisa Finch wuxuu bilaabay inuu Jeff baro sida loo noolaado Jeff waa sida ilmo yar oo xoog badan wuxuu rabaa inuu wax walba taabto wax walbana ogaado guriyeer weli wuu ciyaarayaa Jeff eegu ma aaminsan mashiinkan weyn ee birta Finch wuxuu Jeff ku leeyahay aaminaadu maaha wax la iska helo waa in la kasbado waxay gaareen magaalo cidla ah si ay sahay uga raadsadaan Jeff wuxuu baranayaa casharkiisa ugu horeeyay ee qadhaadh Finch ayaa u dareeyay inuu soo ururiyo cunto Jeff oo raba inuu Finch ka farxiyo wuxuu burburinayaa albaabka shaleemo hore wuxuuna gudaha ka soo helayaa daango laakiin markuu dibadda u soo baxo Finch ayaa tusaya xaqiiqda isagoona digsiga daangada dhigaya qoraxda ilbiriqsiga gudaha daangadu way tarmaysaa kuleel dartii Finch wuxuu yiri tan waa waxa nagu dhacay haddaan taxadarka ilowno isla markaas duufaantii weyneed ayaa soo gaadhay cirku wuxuu noqday madow dabayl xawaareedu sareysa ayaana dhacaysa waxay u yaacayaan gaadhigoodii Finch wuxuu isku dayayaa inuu kaxeeyo laakiin duufaantu waa mid aad u xoog badan gaadhiguna uu ruxmayaa wuxuuna ku sigtay inuu rogmo Finch wuxuu ku qaylinayaa Jeff waa inaad gaadhiga ku xidhaa dhulka Jeff oo aan cabsanayn sababta waa robot ayaa banaanka u baxaya wuxuu isticmaalayaa biro
jiro si uu gaadhiga dhulka ugu qabto. Finch aad ayuu daciifsan yahay, neefta ayaana ku dhagaysa. Jeff ayaa kaligiis badbaadinaya kooxda. Markii ay duufaantu dhaaftay, Finch wuxuu ogaaday in Jeff badbaadiyay noloshooda, laakiin sidoo kale wuxuu dareemay in noloshiisu sii dhammaanayso. Markii jawigu degay, Finch wuxuu Jeff u sheegayaa sheeko. Waa sheeko ku saabsan waqtigiisa shaqada, sida uu u xalin jiray dhibaatooyinka ay dadka kale ka cabanayaan. Wuxuu isku dayayaa inuu Jeff baro waxa ay tahay taxaddar iyo mas'uuliyad. Jeff wuxuu u dhageysanayaa si taxaddar leh, isagoo xogta ku kaydinaya maskaxdiisa. Xanuunka Finch ayaa sii kordhaya. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay istaageen meel makhaayad ahayd. Finch aad ayuu u qufacayaa, dhiig badanna uu ka imaanaya. Wuxuu u baahan yahay nasasho. Jeff ayuu ku amrayaa inuu gaariga ilaaliyo, isaguna gudaha ayuu gelayaa. Laakiin Jeff wuxuu rabaa inuu wax barto, wuxuuna isku dayayaa inuu gaariga kaxeeyo. Waana khalad weyn. Jeff wuxuu gaariga ku dhuftay dhismaha makhaayadda. Finch oo naxsanaya dibadda u soo ordaya. Cabsi darteed Finch wuxuu luminayaa xakamaynta, wuuna xanaaqayaa. Wuxuuna Jeff ugu qaylinayaa si uusan weligii ugu qaylin. Wuxuuna gacantiisa ku gubayaa qoraxda, wuxuuna leeyahay, ma garanaysaa waxa aad samaysay? Haddii gaarigu jabo waan dhimanaynaa, laakiin aniga midaas waxba iga dhibi mayso. Guryeer ayaa dhimanaya doqon yahow. Jeff waa aamusan yahay, wuxuuna dareemay khaladkiisa, wuxuuna hoos u dhigay madaxiisa. Tani waa markii ugu horeysay ee Finch arko in Jeff uusan ahayn kaliya mashiin, ee uu leeyahay dareemo u gaar ah. Habeenkii si uu u raali geliyo, Finch wuxuu Jeff tusayaa iftiinka cirka. Meel fog ayay ka muuqdaan midabo cagaar iyo guduud ah. Waa daqiiqad nabadeed. Jeff wuxuu weydiinayaa, maxaynu habeenkii u safri weynay haddii qoraxdu dhib leedahay? Finch wuxuu ugu jawaabayaa cod hoose, sababtoo ah habeenkii dadka gaajaysan ayaa soo baxa. Waa dad walwaalan oo ka halis badan qoraxda. Weligaana ha aaminin qof bini'aadama. Maalintii xigtay, Finch wuxuu noqday mid aad u liita oo aan kaxayn karin gaariga. Jeff ayaana qabtay steerinka. Finch wuxuu u baahan yahay dawooyin. Jeff ayaana isxilqaamaya, wuxuuna kaxaysanayaa Dewi si ay u soo baaraan dhismaha. Jeff wuxuu helayaa dawooyin iyo dhar cusub uu Finch u keeno, laakiin Dewi wuxuu helayaa wax kale, dabin dhismaha hoostiisa. Dewi wuxuu arkay buskud. Markuu u dhaqaaqayna, dabin bir ah oo loogu talagalay dadka ayaa qabtay. Dewi wuxuu u burburay si xun. Jeffna uu ka naxay midaas. Isla markaas Finch wuxuu maqlayaa dhawaqa, qorigiisa ayuuna soo qaadanayaa. Isagoo gariraya wuxuu soo geliyaa dhismaha. Markuu arko Dewi oo kala go'an, indhihiisa waxaa buuxinaya ilmo, laakiin ma haysan waqti. Codad ayaa soo baxaya, dad kale ayaa dhismaha ku jira. Finch ayaa Jeff ugu qaylinaya dhaqso orod hadda, waxayna ku yaacayaan gaarigooda. Finch wuxuu ridayaa xabad si uu u cabsi geliyo dadkaas. Waxay galeen gaariga, Jeffna wuu kiciyey. Waxaa bilaabmay caadsasho, gaari kale ayaana daba socda. Habeen madow weeye. Jeff wuxuu isticmaalayaa leerka gaariga, isagoona daminaya nalalkaas si ay uga baxsadaan gaariga eryanaya. Finch wuxuu ku amray inuu maro buundada hoosteeda, laakiin gaarigooda wuu dheer yahay. Saqafka gaarigooda ayaana ku dhacaya buundada, soolarka ayaana ka burburaya. Way aamusan yihiin, wadnahooduna uu garaacmaya. Laakiin nasiib wanaag, gaariga eryanaya wuu dhaafaya, mana uusan arkin iyaga oo mugdi ku jira. Laakiin caqabad weyn ayaa soo gaadhay. Dewi wuu ka dhintay, soolarkiina wuu ka burburay. Finch rajo dambe ma laha, wuxuu ku ooyayaa gudaha gaariga. Waan fashilmay, halkan ayaan ku dhimanayaa. Laakiin Jeff oo hadda fahmay doorkiisa ayaa soo gelaya. Wuxuu gacanta saarayaa Finch garabkiisa, isagoona ku yiri, Finch waan ku aaminsanahay, xalna waad heli doontaa. Intii ay halkaas ku sugnaayeen, Finch wuxuu Jeff u sheegayaa sirta ugu weyn. Waa sababta uusan u aaminin dadka iyo sida uu ku helay Guryeer. Intaa kadib waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalka oo hilmaamtay inaad like saarto. Channelkan aad subscribe tiraahdo oo nagu soo birto haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aan u soo noqono muuqaalkeena, Finch maalintii qoraxday kadib waxaan ku jiray supermarket. Hooyo iyo gabadh yar ayaa halkaas joogay. Nin qori wata ayaa u yimid. Waxaan ku dhuuntay miiska hoostiisa. Waxaan awooday inaan caawiyo Jeff, laakiin waan cabsaday. Ninkii wuu dilay labadoodaba. Markii uu tagay, waxaan maqlay shanqar boorsada gabadha ka soo baxaysa. Waan furay boorsada, waxaana ku jiray eeyar. Eegaasina waa Guryeer. Finch wuu ooyayaa. Maalintaas waxaan naftayda u ballan qaaday inaan fulay noqon doonin mar dambe, iyo weliba inaan eegan xafidi doono. Jeff wuxuu fahmay culayska Finch saaran. Subaxdii mucjise ayaa dhacday. Kombiyuutarka RV-ga ayaa muujinaya in heerkulka shucaacu si lama filaan hoos ugu dhacay. Ma ahan khalad, hawada ayaa isbedeshay. Jeff wuxuu arkayaa balanbaalis muraayadda saaran. Finch wuu soo baxayaa, wuxuu gacanta u taagayaa qoraxda, wuxuuna arkayaa inaysan wax shucaaca lahayn. Way diiran tahay, laakiin ma aha dilaa. Aaggan oo u dhow San Francisco, lakabka difaaca qoraxda ayaa soo kabsaday. Caws iyo ubaxyo ayaana ku yaala halkan. Finch wuxuu xiranayaa suud aad u qurux badan oo muddo dheer u haystay. Wuxuuna fadhiisanayaa bannaanka, wuxuuna ku raaxaysanayaa qadada. Wuxuu Jeff u sheegayaa inuu suudkan u iibsaday si uu ula kulmo aabihiis oo tegay, kaasoo joogi jiray San Francisco. Wuxuu ku faraxsan yahay inuu halkan soo gaadhay. Hadda waa waqtigiisa gootinta. Finch wuxuu dareemayaa in waqtigiisu soo dhammaaday. Wuxuuna qaadayaa kubadda tenniska, wuxuuna Jeff barayaa sida loo tuuro. Jeff ayaana tuuraya. Guryeer wuu ordayaa, wuxuuna kubadda u soo celinayaa Jeff. Finch uu dhoola cadeynayaa. Wuxuu ogaaday in Guryeer uu hadda aaminay Jeff, shaqadiisina way dhammaatay. Finch wuxuu Jeff siinayaa hab, wuxuuna Jeff ka oranayaa, waad mahadsan tahay inaad saaxiibkay tahay. Finch wuxuu gelayaa gaadhiga, wuxuuna jiifsanayaa sariirtiisa. Guryeer ayaana dhinac seexanaya. Jeffna wuxuu fadhiisanayaa bannaanka isagoo eegaya qorax dhaca. Saacado kadib, Guryeer ayaa ciyaya, cod muruga leh. Jeff wuu og yahay macnaha, wuxuu soo gelayaa gudaha. Finchna wuu dhintay, wejigiisa
waxaa ka muuqda nabad. Jeef ma ooyo sababtoo ama awoodo, laakiin ficilkiisa ayaa muujinaya murugada. Isaga iyo Goodyear waxay Finch u sameeyeen aas sharaf leh, waxayna gubayaan meydkiisa sida uu rabay si uu ugu biiro dambaska koonka. Subaxdii xigtay, Jeef wuxuu eegayaa Goodyear isagoona ku leh "Ayo saaxiib aan tagno." Filimkeena maantana halkaas ayuu ku eeg yahay. Fadlan haddii uu ku cajabiyo muuqaalku, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, channelkana aad subscribe tiraahdo. Haddii aad ku cusub tahay, halkan waxaan ku soo gudbinaa filmo aad u xiiso badan kuwaas oo aan si joogto ah u soo gelino channelkeena. Filimka magaciisana hoos ayaan idiin soo dhigay.